Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay muddo 6 bilood ah weerar duqeyn ka geysatay Soomaaliya, taasoo ay ku bartilmaameedsadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana duqeyntan ay ahayd mid ay ka caawiyeen ciidamada kamaandooyinka Soomaaliya oo weerar kala kulmay argagixisada Al-Shabaab. Waaxda gaashaadhiga Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa galinkii dambe salaasadii xaqiijiyay inay ka dambeeyeen hal weerar oo ka dhacay meel u dhow magaalada Galkacyo oo qiyaastii 580 km dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana duqeyntan markii hore xaqiijiyay kiisha ciidamada Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhiga Mareykanka ayaa sheegay in duqeynta filinteeda loo cuskaday sharciyo hore u jiray si loo difaaco xoogaga Mareykanka xulifada la. Waxaana la fuliyay duqeyntaasi iyadoo aysan jirin ciidan Mareykan oo ku sugan dhulka. Ciidamada Mareykanka waxay ahaayeen howlgallo talabixin iyo caawimada, kuwaasoo loogu taageeray ciidamada Soomaaliya, ayaa uu yidhi afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhiga Mareykanka. Waxaana uu hadalkiisa ku sii daray, ma jirin ciidamo Mareykan ah oo la socday ciidamada Soomaaliya intii uu socday howlgalkani. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.